الكسوف qorax madoobaadkii salaadeedii waay kusuuf iyo khusuuf labadaba waa la dhihi karaa. culimada qaar ayaa tiri haddii khusuuf la yidhaahdo waxaa loola jeedaa qamarka, wakhasafa alqamar oo kale. kusuuf haddii la dhahana waa qoraxda ay leeyihiin, dhib malaha, labadaba waa lagu magacaabi karaa kusuuf iyo khusuuf. alxadiid 43 xadiiskii 43 bacda 100 can caaishata radia allahu canha ana ashamsa qoraxdii ayaa khasafad madoobaatay calaa cahdi rasuuli illaahi rasuulka waktigiisa sala allahu calayhi wasalam. fabacaa wuxuu diray nebiga munaadiyan dhawaaqe oo yunaadi kusoo naadiya assalaatu aljaamica mid soo dhahaaya ayaa la diray. faijtamicuu way soo aruureen dadkii, wataqadama waa hormaray nebiga, fakabara waa kibaartoo salaadii buu xirtay, wasallaa 4 rakacaatin 4 rakacadood ayuu dadka dujiyey oo fii rakcatayni macnaa 4 rakcaatin 4 rukuucood oo fii rakcataynin 2 rakacadood ah, iyo wa 4 sajadaatin 4 sujuudood. macnaa 4 rukuuc ayay leedahay salaada lagu magacaabo salaatulkusuufka. waa noo imaan doontaa, waxaa laga wadaa markuu imaamka akriyo oo faatixada uu dhammeeyo, suuradda uu raacsiiyo, uu rukuuco, samic allah markuu dhihi lahaa uu soo istaago, qiraa'aduu bilaabaa haddana meeshii laga sujuudi lahaa, qiraa'aduu bilaabaa haddana waa la rukuuca. marka halkii rakacaba 2 rukuuc iyo 2 sujuud ayay leedahay. marka wataqadama fakabara wasallaa 4 rakcaatin 4 rukuucood oo fii rakcatayni 2 rakacadood ah, iyo wa 4 sajadaatin 4 sujuudood ayuu nebigu tujiyey dadka. alxadiid 44 xadiiskii 44 bacda 100 boqol ka gabaal can abi mascuud cuqbata bin caamir alansaariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam ina ashamsa qoraxda waalqamara iyo dayaxaba aayataani waa 2 calaamadood oo min aayaati illaah ilaahay aayadihiisa ka mida subxaana wa tacaala. yukhawifu wuu ku cabsigeliyaa allahu ilaahay bihimaa labadooda cibaadahu addoommadiisa, wa inahumaa labadoodu laa yankasifaani uma madoobaadaan limowti axad dhimashadiisa oo min annaasi dadka ka mid ah, walaa lixayaatihi xataa noloshiisa. ee fa idaa ra'aytum haddaad ka aragtaan minhumaa qoraxda iyo qamarka xaggooda shay-an shay oo la qabto ama ay madoobaadeen, fasalluu tukada, wadcuu alla tuuga xataa yankashifa maa bikum ilaa laydinka feer waxaad ku sugan tihiin. xadiisku wuxuu tilmaamaa ama nebiga uu caddaynaa qamarka iyo shamsadu inay 2 aayad yihiin oo tusinaysa qudrada iyo xukmada ilaah subxaana wa tacaala. tagayur inuu ku dhaco nidaamkeeda iyo habkii loogu talagalayna mararka gobol ka mida inay timaado. jaahiliga waxay ahaan jireen haddii qof cadiim ah oo weyn dhinto ama qof cadiim ah oo weyn dhasho ayaa waxay dhihi jireen qoraxdu saasay u madoobaatay. mararka gobol ka mida waxaad arkaysaa xidig dhacaya oo kale, waxay u ictiqaadsan yihiin nin sharaf leh ama weyn ayaa dhintay, waxaa waxba kama jiraan buu dhahay nebiga. weliba maalintii qoraxdan madoobaanayso waa maalintii uu dhintay ibraahim, waa wiilkii nebiga dhalay. dadku waxay dhaheen qoraxdii way madoobaatay limowti ibraahim dhimashadiisa. markaasuu nebigu yidhi ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, waa calaamadaha alla ka mid ah. yukhawifu allahu bihimaa cibaadahu, alla addoommadiisuu ku cabsigeliyaa, wa inahumaa laa yankasifaani uma madoobaadaan limowti axadin min annaasi walaa lixayaatihi, axad naaska ka mida dhimashadiisa iyo noloshiisa labadaba. ee fa idaa ra'aytum minhumaa shay-an haddaad shay ka aragtaan, fasalluu dukada, wadcuu alla tuuga xataa yankashifa maa bikum ilaa laydinka feydo waxa markaa idinku sugan. marka xadiisku taasuu tilmaamaya inay tahay cibro qaadasho iyo inuu ilaahay dadka ku cabsigelinayo. qoraxdii ayaa mataqaanaa dayaxiya wuxuu kala dhex galay qoraxdii iyo dhulkii iyo arrimooyinka noocaas waa waxaa waxba ka jirin waay. waxaa loogu talagalay dadku inay ilaahay tuugaan. arrintaana waa takhwiif, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan, sida ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. alxadiid 45 bacda 100 xadiiskii 145 can caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri khasafat ashamsu qoraxdii ayaa madoobaatay calaa cahdi rasuuli illaahi rasuulka zamankiisa sala allahu calayhi wasalam. faqaama waa istaagay nebiga, fasallaa wuu tujiyey rasuulullah rasuulkii ilaahi sala allahu calayhi wasalam binnaasi dadka ayuu dujiyey. fa ataala alqiyaama istaagii ayuu ku dheeraaday, uma rakaca waa rukuucay. fa ataala arukuuca rukuucdii ayuu ku dheeraaday, uu dheereeyey. uma kadib qaama waa istaagay, fa ataala alqiyaama istaagii ayuu ku dheeraaday haddana waa meeshuu ka sujuudi lahaa, qiraa'uu bilaabay.
wahwa duuna alqiyaami alawali laakiin qiyaamkii hore waa ka sokeeyey midkaa labaad. uma kabacdi rakac waa rukuucay nebiga faataala rukuuca rukuucdii ayuu ku dheeraaday wahwa duuna rukuuci alawali rukuucdii hore laakiin way ka yareed. uma kabacdi sajada wuu sujuuday faataala sujuuda sujuudii ayuu dheereeyey nebiga. uma facala wuxuu ku sameeyey fi rakcati اlukhraa rakacadii labaadna mila maa facala fi rakcati اluulaa rakacadii kood wuxuu ku sameeyey oo kale. uma insarafa waa ka baxay salaadii waxaal qad injallat الshamsu qoraxdii ay faydantay ayadoo qoraxdii caddaatay fakhaiba annaasa dadka ayuu u khudbeeyey faxamid allah ilaahay ayuu mahdiyey waafnaa calayhi waana ammaanay. uma kabacdi qaala wuxuu yidhi ina ashamsa qoraxda waalqamara iyo dayaxa aayataani waa laba aayadood oo min aayaati illaahi ilaahay aayadihiisa ka mid ah laa tankhasifaani uma madoobaadaan limowti axadin axad dhimashadiisa walaa lixayaatihi iyo noloshiisaba. faidaa ra'aytum haddaad aragtaan daalika arrintaa fadcu llaha ilaahay tuuga wakabiruu ilaahay weyneeya wasalluu dukada watasadaquu sadaqaysta ilan carada raxmaankii damisaa. uma qaala wuxuu yidhi intaa ka gadaal nebiga yaa ummata muxammadin muxamed umadiisiyey wallaahi yaan ku dhaartay maa min axadin axad ma jiro aqyar uga masayr badan min allahi ilahay xaggiisa subxaanah nasahnaaye min an yazniya inuu zinaysto cabdahu addoonkiisa aw tasniya ammatuhu ama addoontiisu ay zinaysato yaa ummata muxammadin ummatu muxamedey wallaahi low taclamuuna ilaahayaan ku dhaartay haddaad ogaan lahaydeen maa aclamu waxaan ogahay ladaxigtum qaliilan wax yar ayaad qosli lahaydeen walabakiitum kafiiran wax badana waad oy lahaydeen buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. dhibka mashaakilka rafaadka qiyaamaha jira inta aan ka ogahay haddaad ka ogaan lahaydeen ladaxigtum qaliilan walabakiitum kafiiran. wafii lafdi kale wuxuu aha fastakmala 4 rakacaatin wa 4 sajdaatin 4 rukuucood iyo 4 sujuudood ayuu kaamilay nebiga sala allahu calayh wasalam. marka qaabkaas iyo hanaankaas ayaa loo tugtaa salaada lagu magacaabo salaatu lkusuufka. alxadiis 46 bacda 100 xadiiskii 146 can abi muusa alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi khasafat ishamsu qoraxdii ayaa madoobaatay calaa zamaani rasuuli illah rasuulka zamankiisa faqaama waa istaagay fazican asagoo argagaxsan oo yakhsha cabsanaya an takuuna saaca inay saacaddu ahaato. nebigu waa argagaxa markuu arkay qoraxdii oo madoobaatay. maanta waxaa la dhaha maya culimmadii sayniskaa sheegtay inay saas noqonayso maya waa arrinta noocaas ah waay waa la sheegay. nebiga waa istaagay fazican yakhsha an takuuna saaca saacadda inay tahay asagoo ka cabsanaya xataa ata almasjida ilaa masaajidka uu yimid faqaama waa istaagay fasallaa wuu tukaday biadwali qiyaamin qiyaamkan u dheer ayuu ku tukaday iyo wa rukuucin iyo wa sujuudin rukuuc iyo sujuud iyo istaagtan u dheer maa ra'aytu ma arkin buu yidhi yafcalu asagoo ku samaynaya fii salaatin salaad qatun weligay kuma arkin. uma kabacdi qaala wuxuu yidhi ina hadihi alaayaat aayadahan allatii taasoo yursiluha allahu tacaala ilaahay uu soo diro laa takuunu kuma ahaadaan limowti axadin axad dhimashadiisa sababteeda walaa lixayaatihi walaakina allaha laakiin ilaahay yursiluhaa wuxuu u soo diraa yukhawifu biha inuu ku cabsigeliyo cibaadahu addoommadiisa. faidaa ra'aytum minha shay-an haddaad shay ka aragtaan fafzacuu u degdega ilaa dikri illaahi ilaahay dikrigiisa wa ducaa'ihi iyo ducadiisa iyo waistikfaarihi dembi dhaaf weydiisigiisa intaba u degdega ayuu yidhi haddaad arrimaha aragtaan. baabul istisqaa istisqihii baabkiisii waay macnaha roobdoonka. istiqaha waa dalab suqya linafsik aw ligayrik waa inaad u doonto dalab taqaanaa waraab nafsadaada ama kayrkaaga. xagga sharciga waxaa loola jeedaa waa dalab ilaahay laga dalbo in roob uu yimaado cinda alxusuuli jadbi mar allaala markay abaartu timaado. marka aadaab fara badan ayay leedahay. alxadiis 47 bacda 100 xadiiskii 147 can cabdullaahi bin caasim almaaziniyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kharaja annabiyu nebigaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam yastasqi asagoo roob doonaya fatawajaha ila alqiblati qiblada ayuu u jihaystay yadcuu asagoo alla tuugaaya waxawala ridaa'ahu go-iisa ayuu xawilay u gediyey. uma kabacdi sallaa wuxuu tugtay rakcateen 2 rakacadood oo jahara uu la dhawaaqay ama uu la jahray fiihimaa dhexdooda bilqiraa'ati akhrinta. wa fii lafdin wuxuu ahaa ata almusallaa makaanu tukadkii ayuu yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam.
xadiisku waxaa laga qaadanaya mashruuciye inay tahay istisqa in la sameeyo. nebigu waa roob doonay, qiblada ayuu u jihaystay, ilaahay ayuu tuugay, go-aan la bedelaayo waa in dhinaca midigtaa bidix la mariyaa, dhinaca bidixdaa midig lasoo mariyaa, meeshii kor jirtay hoos la mariyaa. taana tafa'ul iyo saadaal wanaagsan waaye. waxaana loola jeedaa allowsaan camaamadan u bedelay iyo go-aan nooga bedel dhibka iyo rafaadka iyo mashaakilka markaana haystaa. taasaa markaa loola jeeda. alxadiid 48 xadiiskii 48 bacda 100 boqol ka gadaal can anas ibni malikin ayaa laga wariyey ana rajula nin ayaa dakhala almasjida masaajidka soo galay yowma aljumcati maalin jumco ayadoo ay tahay min baabin albaabkii xaggiisa ayuu ka soo galay. baabkaasoo kaana xigay naxwa daari alqadaa'i, daarta lagu magacaabo daaru alqadaa dhankeeda albaabka xigay ayuu ka soo galay. daartan waa daar cumar ibni khitaab uu lahaa, waa lagu magacaabay daaru alqadaa bidalika liannahaa waxaa loo gaday ayaa la yidhi fii qadaa'i deynihi, deyn lagu yeeshay in looga gudo darteed ayaa daartiisa loo gaday. maca dalika daari alkhadaa ayaa la dhihi jiray. wa rasuulullaahi rasuulkii ilaahayna sala allahu calayhi wasalama qaa'iman uu yahay kii taagan oo yakhtubu khudbaynayo khudbada jimcada dadka u akhrinayo. wastaqbala wuu qaabilay ninkii rasuulullaahi rasuulkii ilaahay ayuu qaabilay qaa'iman asagoo taagan. uma ka gadaal qaala wuxuu yidhi yaa rasuula allaahi rasuulkii ilaahayow halakat ilamwaalu maalalkii way halaagsameen, wanqadacat isubulu jidadkiina way go-een, ee fadcu llaaha ilaahay noo tuug yuqifnaa hana roobeeye, ilaahay noo tuug hana roobeeye ayuu yidhi ninkii. maalkii way halaagsameen oo xoolihii waxay u dhinteen abaar, beerihii waxay la bixi la-yihiin roob la-aan, jidadkii abaar ayaa kala goysay. fadcu llaaha ilaahay noo tuug yuqifnaa hana roobeeye. qaala wuxuu yidhi saxaabigii waa aanase farafaca rasuulullaahi rasuulkii ilaahay waa rafacay sala allahu calayhi wasalam yadayhi labadiisa gacmood ayuu kor u taagay. uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi allaahumma akifnaa allaahumma akifnaa allaahumma akifnaa, ilaahayow noo gargaar oo na roobey, ilaahayow na roobey, ilaahayow na roobey. 3 mar ayuu ku soo celceliyey. qaala anas wuxuu yidhi falaa wallaahi maye ilaahay baan ku dhaaranay maa naraa fi samaa'i samada kama arkaynin min saxaabin daruur walaa qazacatin iyo qazaco. qazaca waxaa loola jeedaa waa qidca raqiiq ah, waa gobol yar oo saxaab ahoo daruur ah, cirka ugama jeedin ayuu yidhi. wamaa baynanaa anaga beynkeena iyo wa bayna salciga beynkiisa. salciga waxaa loola jeedaa waa jabal oo madiina u dhowaa oo jihada garbiyati shimaaliya ka xiga oo cidna aan deganayn, haddase waa la degan yahay. meesha ayaa la yidhaahdaa wamaa baynanaa wa bayna salci meesha la dhaho buurtaas iyo annagana min beytin walaa daarin, wax guri iyo wax daara oo meeshaa noo dhexeeyey ma jirin. qaala wuxuu yidhi fatalacat waxaa dhalatay min waraa'ihi salcigii gadaashiisa saxaabatun daruur oo mithlu tursi sida gaashaankood kale ah, mirse tursi oo kale ah, macnaha xadiidka laysaga ilaaliyo seefta dagaalka iyo taasaa loola jeedaa waa gaashaan. falamaa tawasadat asamaa'a samada markay dhexdhexaedsatay oo daruurtii ay timid samada dhexdhexaadkeeda, intasharad way faaftay. uma ka bacdi amtarad way da'do waa roobaysay. qaala wuxuu yidhi falaa wallaahi ayaan ku dhaaranay maa ra'ayna ashamsa qorax ma arkin sabtan ama sibtan isbuuc qorax ma arkin buu yidhi. jimcadaa markaan ka soo baxnay khudbada jimcadii sabtigii axaddii isnayntii ilaa laga gaaro jimcadii kale roobku wuxuu u socday si isdaba joog ah. falaa wallaahi maa ra'ayna ashamsa qoraxdii sabtan hal isbuuca ma arkin. qaala wuxuu yidhi anas uma ka bacdi dakhala rajul kale ayaa soo galay min dalika albaabi albaabka ayuu ka soo galay fi ljumcati almuqbilati jumcadii ku xigtay. isla ninkaana riwaayad kale ayaa tilmaantay wa rasuulullaahi rasuulkii ilaahayna qaa'iman uu taagan yahay oo yakhtubu uu khudbo akrinaayo. fastaqbalahu wuu qaabilay ninkii nebiga ayuu qaabilay qaa'iman asagoo taagan. faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah
rasuulki ilaahayow halakat ilamwaalu maalalkii way halaagsameen, xoolihii biya qaaday, beerihii biya maasheeyey ayuu yidhi. wanqadacat isubulu jidadkiina way go'go'een oo roob badnaan ayaa googooyey. ee fadcu llaha ilaahay noo tuug yumsikhaa cannaa hanaga reebee, roobka hanaga celiya xaggeene ilaahay noo tuug ayuu yidhi. qaala wuxuu dhahay raawigii farafaca rasuulullaahi rasuulkii ilaahay waa kor qaaday haddana yadayhi labadiisa gacmood. uma ka gadaal qaala wuxuu yidhi allaahumma xawaalaynaa walaa calaynaa, ilaahayow gaararkeenna yeel oo korkeenna ka qaad, ilaahayow dusheenna ka qaad ayuu yidhi oo magaalada ka kor qaad roobka. xawaalaynaa darafyaalkeena iyo geesaheennana yeel. allaahuma ilaahayow cala alaakaami aakaamta dushooda noo yeel. aakaam waa jamcu lakma wahiya aclaa min araabiya, waxaa loola jeedaa buuraha mataqaanaa dhinacooda. ilaahayow markaa noo yeel. iyo wadiraabi, diraabkana waxaa loola jeedaa waa jibaasha siqaarka ah, buuraha yaryarka ah. iyo wa butuuni alawdiyati, waadiyaalka calooshooda, waa meelaha biyaha fadhiistee dadku ay ka isticmaalaan, meelaha noogey roobka. iyo wa manaabiti shajari, meelaha geeduhu ay ka dhashaan. qaala wuxuu raawigii fa aqlacat way faydantay magaaladii. wakharajnaa waan soo baxnay annagana namshi anagoo ku soconayna fi shamsi, qorax anagoo ku soconaynaan ku soo baxnay. riwaayad ayaa tilmaantay nebiga naaxiye ma ishaarin ilaa waa faydmaysay. roobkii waa furmay, fa aqlacat way siibantay oo roobkii ayaa meeshii ka leexday oo qoraxdii ayaa soo baxday. wakharajnaa annagana waa soo baxnay namshi fi shamsi annagoo qoraxda ku soconayna. qaala shariik ayaa yidhi fasa'altu anas ibni maalikin ayaan weydiiyey ahuwa arajulu alawalu, ma ninkii koowaada ka labaad ee roobka naga jooji dhahay? qaala anas wuxuu yidhi laa adri. qaala wuxuu yidhi shariik laa adri, ma ogi. aldiraab waa jibaalu sigaar, alaakaam waa jamcu lakma wahiya aclaa min araabiya, raabiyaha buuraha la dhaha ayay waxoogaa ka koreeyaan. wa duuna alhadbati, hadbada duuraha la yidhaahdana way ka yar yihiin oo sukadooda waaye. wadaaru alqadaa waa daartii cumar ibni khitaab radia allahu canhu. sumiyad bidaalika waxaa loogu magacaabay liannahaa waa la iibiyey fii qadaa'i daynihi, in deynta looga gudo ayaa markaa loo iibiyey. xadiisku wuxuu tilmaamaa kayfiyaadka loo roob tuugo. ayadoo khudbada imaamku uu akrinaayo ayaa gacmaha intuu kor u taagou dhihi karaa allaahuma aqifnaa, allaahuma aqifnaa. taa waxay tilmaamaysaa waa kayfiyad ka mida kayfiyaha istisqaha, waa la samayn karaa. ilaahay roob ha noo keenee qof noo tuug ilaahay in la dhihi karo. dadka saalixiinta ah way bannaan tahay sida rasuulka la yidhi sala allahu calayhi wasalam. ama qof dhintay in lagu tawasulo oo la dhaho hebel sababtiis ilaah wax nagu sii, diinta islaamkaa ka mid ma aha. laakiin qofka inta uu nool yahay waa la dhihi karaa ilaahay noo bari. ilaan rasuulka waa la yidhi gacmaha ayuu kor u taagay, markaasuu yidhi allaahuma aqifnaa. ilaan saxaabigii wuxuu dhahay fadcu llaha yuqifnaa, ilaahay noo tuug hana roobeeye. xadiisku waxaa laga qaadanaa roobku hadduu dhibaato keena in la dhihi karo ilaahayow naga jooji. wax dhibaatana markaa kuma sugna xaalada noocaas ah. xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamahay waxyaabo laga qaadan kara xadiiska inuu yahay baabu salaatu alkhawfi, salaadii cabsida baabkeedii waaye. alxadiis taasic walarbacuuna bacda almia, xadiiskii 149 can cabdullaahi bin cumar bni khitaabin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi sallaa binaa waxaan la tukanay rasuulullaahi, rasuulkii ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaan salaata alkhawfi, salaadii khoofka la tukanay, waa salaadii cabsidee. fii bacdi ayaamihiisa qayb ka mida allatii ayaamahaasoo laqiya fiiha ou kula kulmayay alcaduwa cadowga. maalmihii cadowga iska hor imaanayeen ayaa nebiga salaatulkhoof la tukanay. faqaamat taa'ifa, jameeca istaagtay macahu rasuulka micigiisa, wa taa'ifatun koox kalena biizaa'i alcaduwi, cadowga hortiisa ayay joogeen. kayfiyadan marka loo tukanayo waa markuu cadowga meel aan qiblada ahayn jiro. qola nebiga ayay la safteen, qolana dhinacii cadowga uu jiray ayay aadeen. fasallaa wuu dujiyey nebiga biladiina macahu, kuwii asaga la jiray rakcatan rakaca ayuu dujiyey. uma kabacdi dahabuu way baxeen. wa jaa'a alaakharuuna, kuwii kale ayaa yimid. fasallaa bihim, waxa uu dujiyey ayagana rakcatan hal rakaco. waqadat aa'ifataani, labadii qolo waxay ka qadeeyeen oo ay ka guteen gadaal ka dugteen ragcatan rakacad tiiba hal rakacad ayay nebiga la dukatay.
nebiga markuu qoladan tujiyey istaaga ayuu ku sugay way baxeen dhinacii cadowga furintay tageen kuwan ayaa soo baxay oo nebiga oo taagan u yimid rakaca ayuu tujiyey nebiga 2 rakaca ayuu qabaa qolo walbana hal rakac ay qabaan hal rakaca ayay guteen oo ay naftooda ka dhamaystirteen markii dambe sidaa waa kayfiyad kamida qaababka loo tukada salaatul khawf alxadiid al-50 bacda al-100 xadiiskii 150 can yaziid bin rumaan can saalix bin khawaati bin jubayr caman sallaa axad xaggiisa wuxuu ka wariyey oo la tugtay maca rasuulillaahi rasuulka micigiisa sala allahu calayhi wasalam salaata daata ariqaaci salaadii lagu magacaabay salaadii daata ariqaac waa salaata alkhawfi ayuu la tukaday waa dagaalkii daata riqaac salaatul khawf dad la tukaday ayuu ka wariyey habkan soo socda in loo tukaday ama taa'ifatan jameeco safad waxay safatay macaw rasuulka micigiisa wa taa'ifatan koox kalena wijaaha alcaduwi cadowga maqaabilkiisay tageen weli cadowgu wuxuu joogaa meel aan qiblada ahayn fasallaa wuu tujiyey nebiga biladiina macahu kuwii asaga la tukanaya ragcatan hal rakaca ayuu tujiyey nebiga uma kabacdi habata waa sugnaaday nebiga qaa'iman istaaga rakacadii labaad markuu u istaagay ayuu istaagii ku sugnaaday fa atamuu way dhammaystirteen lianfusihim nafafyaalkooda ayagoo naftooda ayay ka dhammaystirteen macnaha nebigii waa taagan yahay ayaga laakiin rakacadii dhineed ayay sii dugteen uma insarafuu way gadoomeen oo fasafuu waxay safteen wijaaha alcaduwi cadowga jihadiisa wa jaa'at aa'ifatu اlukhraa kooxdii kale ayaa timid fasallaa bihim arakca rakacad ayuu nebigu tujiyey ila istaaguu ku sugaayey allatii rakacadaasoo baqiyad dhinnayd uma kabacdi habata jaalisan fadhiga ayuu ku sugnaaday nebigu atixiyaadkuu ku sugayey wa atamuu waxay soo dhammaystirteen lianfusihim nafafyaalkooda yay rakacadii kale ka dhammaystirteen nebigana fadhiguu ku sugaa uma kabacdi sallama bihim wala salaamo noqsado hal maray wada salaamo noqsadeen taana waa kayfiyad kale oo loo tukado salaada lagu magacaabo salaatu lkhawf cadowgiyaa lala dagaalamaa jihaadkaa lagu jiraa jidka ilaahayaa loo dagaalamaa diintaa la difaaca salaada in laga tagaa mamnuuca kayfiyadaas ayaa dadka udugta la dhahay alrajulu aladii ninkii sallaa la tugtay maca rasuulillaah rasuulka micigiisa huwa sahl bin abi xasmata ayuu ahaa marka kayfiyadaana waa kayfiyad labaad tii hore waxaan soo tilmaanay rakacad markay dugteen way baxeen kuwa qolo kalaa timid kayfiyadaana waxay tahay rakacad markii la dugtay nebiga rakacad labaad uu istaagay ayagu way sii dhammaystirteen naftooda way atixiyaadeen way macnaha naftooday ka dhammaystirteen qolo kale ayaa timid istaagii ayay ku soo gaareen nebiga markii atixiyaadku u fadhiistay ayagu way istaageen rakacadii kale dhammaystirteen nebiguna fadhiguu ku sugay dhammaan hal maray wada salaamo noqsadeen marka xaaladahaasoo dhan waa xaaladaha loo dugto salaada khawfka waa markuu cadowga jiro meel aan qiblada ahayn laakiin markuu cadowga jiro meel qiblada xigta habkaan soo socotaa loo tukanaa الحديث 51 بعد 100 حديثكي بقول يكو كنتناد عن جابر بن عبد الله الأنساري رضي الله عنهما قال وحر شهدت وحن لحاضري مع رسول الله رسولك لجركي صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف صلاة عبسدة فصففنا وانصفني خلف رسول الله رسولك قداشي ضمان تنصفني بوضحي والعدو عدونا بيننا وبين القبلة أمجي قبلة نودحيي فكبر النبي نبي واكي بارتي وكبرنا جميعا ضمان تواور كبارني إلى عدوغي ما انت دونت قبلة أيو جرا dadkoo dhan xaggaasi u wada jeesteen marka oo maca daalika waxay sameeyeen in taqaana nabiga markuu kibaartay waa la wada takbiirsaday wakabbarna jamiican thumma kabacda raka'a wuu rukuucay nabiga warakacna jamiican anaga dhammaanteena waa wada rukuucnay thumma kabacda rafa'a ra'sahu madaxiisa ayuu kor uga soo qaaday nabiga min ar-rukuu'i rukuucda warafa'na jamiican dhammaanteen waa ka soo kor noqonay thumma hadara wuxuu u hoobtay nabiga bisujuudi sujuud asaga iyo wasafi alladii yalihi safkii xigay laba safay ahaayeen asaga iyo safkii koowaad way wada sujuudeen waqaama as-saffu al-mu'akhkharu safkii dambana wuxuu istaagnaaday fii naxri al-caduwi cadowga dhuntiisa markiis rakacada rukuucda laga soo noqday oo samic Allah la yiri ma sujuudin iika nabiga imaamka waaye iyo safkii koowaad ayaa wada sujuuday safka labaad waa istaageen ila cadowgii la ilaalina
falamaa markii qada annabiyu nebiga uu dhammaystay bisujuudi sujuudda wa qaama waxaa istaagay assafu aladii yeliihi safkii asaga xigay inxadara waxaa hoobtay assafu almu'akharu safkii labaad oo marka hore aan sujuudin ayaa bisujuudi sujuud la hoobtay wa qaamuu ayaguna way soo istaageen macnaha safkii marka hore sujuuday markay sujuuddu soo dhammaato la soo istaagay cadowgay ilaalinayaan safka dambea sujuuday uma ka bacdi taqadama waxaa hormaray assafu almu'akharu safkii dib jiray wa ta'akhara waxaa dib u soo dhacay assafu almuqadamu safkii horeeyey ayadoo salaadii lagu jira laisdhex maray safkii marka hore sujuudda ka daahay ayaa horay maray maanta safkii marka hore horay jirayna gadaalay soo mareen rakacadii labaadaa la bilaabay uma rakaca annabiyu nebigu waa rukuucay sala allahu calayh wasalam warakacnaa jamiican dhammaanteen waa wada rukuucnay uma rafaca ra'sahu madaxiisa ayuu min arukuuci rukuucdii uu ka soo kor qaaday nebiga farafacnaa jamiican dhammaanteen waa ka soo kor qaadnay uma inxadara waa hoobtay nebiga bisujuudi sujuud ayuu la hoobtay asaga iyo wasafu aladii yeliihi safkii asaga xigay alladii waa kii kaana mu'akharan fii rakcati aluulaa rakacadii koowaad kii gadaal jiray waaye oo horay soo maray maanta rukuucda sujuudda asagaa bilaabay faqaama asafu almu'akharu safkii mu'akharka ahaana wuxuu istaagnaaday fii naxri alcaduwi cadowga dhuuntiisa falamaa qada annabiyu nebigu markuu dhammaystay sala allahu calayh wasalam assujuuda sujuudduu ka soo kunaqday iyo wasafu aladii yeliihi safkii asaga xigay inxadara waxaa hoobtay haddana assafu almu'akharu safkii dib jiray bisujuudi sujuud ayay u hoobteen waa kuwii marka hore horay jiray oo sujuudda ku hormaray oo maanta gadaal soo maray ayagaa haddana sujuuday fasajaduu way sujuudeen uma ka bacdi sallama annabiyu nebigu waa salaamo noqsaday sala allahu calayh wasalam wasallamnaa jamiican dhammaanteenana waa salaamo noqsanay waa kayfiyad kale oo askarta la rabo inay u dugtaan markay jihaadka ku jiraan jihaadka marka lagu jiro in salaada laga tagaa mamnuuca haddaad cabsataan farijaalan ow rukbaanan buu dhahay ilaahay idinkuu ordaayay idinkoo rugbaan ahoo dabaabadaha iyo kaaraha saaran iyo baabuurtao xabadda ridaya dugta buu dhahay sala allahu calayh wasalam marka xaaladdaa waxay tilmaamaysaa in salaada sida aan looga tegayn qaala jaabir wuxuu yidhi kamaa waa sida yasnacu ay sameeyaan xarasakum waardiyaalkiina haaulaa ee kuwaan ah oo biumaraa'ikum umaradiina markay waardiyeynayaan qolaa dukata qolana way sugaan dakarahu muslim xadiiska muslim ayaa xusay bitamaami asagoo dheer wadakara albukhaariyu imaamu bukhaari wuxuu sheegay طرفا minhu qayb ka mid ah waanahu sallaa salaat alkhawf maca annabiy inuu nebiga micigiisa la dugtay fii gaswati asaabica dagaalkii toddobaad waa gaswa daat ariqaac dagaalka lagu magacaabo daat ariqaac haddaba saasaa loo tukanaa marka jihaadka lagu jiro kitaabu ljanaa'isi janaasooyinkii kitaabkeeda ayaan ka gelaynaa waa jamcu ljanaaza bifatxi walkasri labadaba waa la akhriyaa janaasa iyo jinaaza in la dhaha janaa'is in la dhaha labadaba in la kasriyo ayaa afsax ah waa magac lagu itlaaqo cala almeyd meydka waa la dhihi karaa janaas wa cala asariiri maca almeyd sariirta oo meydka saarana waa lagu magacaabi karaa meydku axkaam fara badan ayuu leeyahay salaadiisaa ka mid iyo waxyaabaha lamidka ah sida qubayskiisa in la karfano in la duugay wixii markaa lamid ah axkaam fara badan ayaa jirto imaamku uusan sheegin laakiin diinta islaamka ku dhex sugan oo dadka la raba inay aada uga faa'iidaystaan ama ay bartaan baabu fi salaati cala alghaa'ibi wa cala alqabri salaadii baabkeedii waaye cala alghaa'ib loo tugto nin baa waddan kale kusoo dhintay in loo tukan karo bishardi bay dheen culimmada in meel islaam uu joogo uusan joogin inuu ku dhinto oo aan janaase lagu tukanin ninka noocaas janaase ghaa'ib waa loo tukan karaa wa cala alqabri iyo qabriga kadib markii la duugo dushiisa in lagu dugto alxadiid thani walkhamsuun bacda almi'a xadiiskii 152 can abi hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi naca annabiyu nebigu wuxuu qabargeeriyaadkiisii sheegay annajaashiya ninka najaashi la dhaho waa boqorkii xabashada fi lyowmi aladii maata maalintii uu fiihi dhexdiisa ku dhintay wa kharaja wuxuu u soo baxay ila almusallaa makaanu dukadka fasallaa bihim fasafa bihim wa kabbara 4 saxaabadii ayuu safay nebiga 4 takbiiroodna waa u takbiirsaday najaashi waa boqorkii etoobiya waa nin aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa maca daalika wuxuu dhintay markii uu dhintay ninka ayaa wuxuu ahaa nin aad u soo dhoweeyey saxaabada asxamah ayaa la dhihi jiray magaciisa rajab ayuu dhintay sana 9 radia allahu canhu waa sanadii 9aad maca daalika ayaa waxaa dhacday inuu nebiga asagoo magaalada madiine jooga uu u dukaday najaashi
salaada lagu magacaabo salaatu ljanaa'iz ayadoo markaa ghaa'ib ah. marka way bannaan tahay ninka noocaasa ayay dhaheen. najaashi wuxuu ku dhintay dhul gaala ah, maca daalika saa darteed ayaa loogu tukaday. culimmada gobol ayaa qabta waa loo tukan karaa. qofku hadduu qof qiimo leh uu yahay wax dhibaataa male, xataa haddii loo dugto waa lagu tukan karaa. qol waxay leeyihiin mayo, waa haddaan lagu tukan oo la ogaado inaan lagu tukanin markaasaa janaa'is hayba loo tukana. say tahay ilaahayaa yaqaani. nebigu waa u dugtay najaashi markuu dhintay, saxaabadana waa safay, 4 takbiiroodna waa u takbiirsaday. alxadiid 53 bacda almia, xadiiskii 153 can jaabir radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa wuu ku tugtay nebiga cala anajaashiyi najaashi dushiisa. fakuntu waxaan ahaa buu yidhi jaabir fi safi athaani aw athaalith, safka labaad ama safka saddexaad ayaan ku jiray. safkii labaad ama safkii saddexaad ayaan ku jiray buu dhahay. alxadiis 54 xadiiskii 54 bacda almia, 100 ka gadaal, can ibni cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa wuu tugtay calaa qabrin, qabri dushiisa ayuu ku dugtay, bacdamaa dufina markii la duugay ka gadaal. fakabara calayhi 4 takbiiroodna waa u takbiirsaday sala allahu calayhi wasalam. nebiga aad ayuu u ahaa mid ku dadaala inuu saxaabadiisa baarbaaro. maxaasinta akhlaaqdiisana waxaa ka mid ahaan jirtay raxmad iyo ra'fo iyo turid inuu lahaa. hal nin oo saxaabada ka mida hadduu waayo nebigu waa weydiin jiray, waana baarbaari jiray. maalin maalmaha ka mida ayaa naag madow oo masaajidka xaaqi jirtay uu waayey nebiga. riwaayad kale waxay tilmaantay nin inuu ahaa. aaway ayuu yidhi nebiga. waxay dhaheen maatat ama maata, waa dhinta rasuulka ilaahayow, waana duugnay. saxaabadu waxaad u malaysaa ka'annam sakiru amrah ama amraha inay yaraysteen amarkeeda. waxay isdhaheen naag masaajid xaaqi jirtay le waaye waxba nebiga yaan la soo dhibin. habeennimona waa ahayd. rasuulku waa xanaaqay ayaa la yidhi maalinta. markaasuu yidhi afalaa kuntum aadantumuunii bi, maxaad iisoo ogeysiin weyseen? dulluunii calaa qabriha, qabrigeeda hadda itusa buu dhahay nebiga. qabrigeedaa la tusiyey, waa tegey. sallaa calaa qabrin bacdamaa dufina, markaasuu ku tukaday rasuulka sala allahu calayh wasalam. markaasuu dhahay qubuurahan meesha ku yaala dhammaan mugdi ayay ku jireen ehelkooda, ilaahayna wuxuu ku iftiimiyey salaadii aan ku tukaday. marka nebiga saas ayuu ahaa. bacdamaa dufina fakabara calayhi 4, marka meydka markii la tukada ka gadaal waa lagu tukan karaa. markii la duuga ka gadaal meydkiisa ama qabriga dushiisa waa lagula tukan karaa, oo waa shay jaa'is ah oo markaa bannaan. baabu fi lkafan, kafantii baabkeedii waaye. alxadiis 55 bacda almia, xadiiskii 55 100 ka gadaal, can caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi rasuulkii ilaahay sala allahu calayh wasalam kufina waxaa lagu karfanay fii 3 afwaabin 3 maro yamaaniyatin oo yamaani ay sameeyeen, biidin oo cadcad ah, saxuuliyatin oo saxuuli ah. saxuuliga waxaa loola jeedaa waa nisba ila saxal, waa caddaan naqi ah oo iyo saafi ayaa loola jeedaa. amase magaaladii lagu sameeyaa la yidhaahdaa baa la yidhi. qorana saasay dheen waa qarya fi lyamani, qarya mtaqaana yaman ka mid ah. laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun, khamiis iyo camaamad kuma jirin karfanta nebiga lagu karfanay. ragga 3 maro ayaa lagu karfanaa si meydku uu asturmo. maca daalika xayiga iyo qofka nool, qofka dhoo dhintay ayaa cinaayo aad ugu baahan. sidaa darteed nebiga 3 maro ayaa lagu karfanay. 3daa maro oo mataqaanaa cadcad ah oo yamaani lagu sameeyey, suxuuli ahoo nadiif ah, aan ku jirin qamiis iyo camaamo intaasoo dhanba. marka saasaa fiican. waxaa la wanaajiyaa inay karfantu ahaato mid bayaada oo cad oo nadiif ah. waa inay karfantu ahaataa, waa inay ahaato midaan qaalka ka badanin, macnaha dharka qaaliga ah ma loogu talagelin. maca daalika sidaa darteed xadiiska waxaa kale oo waxaa laga qaadanaya 3daa maro in qofka lagu karfanaayo waa ragga. ama almustaxib fi lkafani rajul waa 3daa. dumarka fii 5 afwaab 3 maro ayaa lagu karfanaa, waa izaar iyo qimaar iyo qamiis iyo lifaafatayn. 5taa ayaa lagu karfanaa. midda koowaad oo izaar ah, hoos ayaa loo xiraa sida gorgorod oo kale. khimaar oo madaxa ah, qamiis oo cambuurkii ah waa 3, iyo 2 lifaaf waa 2 lagu duuduubo. walwaajib an yastur jamiica badan almeyd, hal xab hadday wada gaarto qofka way ka ansaxaysaa. baawa fii sifati taqsiili lmeyti, qaabka meydka loo dhaqo baabkeedii waay. iyo wa tashyiici ljanaasati, janaasada in la sagootiyo oo la raaco oo la dedejiyo. الحديث 56 بعد المئة
xadiiskii 156 can ummu catiyata ansaariyati qaalad waxay tiri dakhala calaynaa rasuulullaahi rasuulkii ilaahay ayaa dusheena u soo galay sala allahu calayh wasalam xiina waqtigii tuwafiyad la oofsaday ama ay dhimatay ibnatuhu gabadhiisa zaynabo ahayd faqaala wuxuu dhahay nebiga oo gabdhihii uu ku yidhi dhaqaayey aqsilnahaa dhaqa bialaain 3 mar dhaqa aw 5 ama 5 mar aw akthara min dalika ama in ka badan 5 in ra'aytuna daaliki haddaad u aragtaan in laga badiyo inay wanaagsan tahay oo 5tii ay deeqi weyso ka badiya bimaa'in biyana ku dhaqa iyo wasidrin god ayuu dhahay nebiga leannahu aad buu naqi iyo nadiif uga dhigaa wajacalna ka yeela fi laakhirati marka dambana kaafuuran kaafuur waa shay udgaaya aw shay-an min kaafuurin ama shay kaafuurka ka mida biyaha ku dara fa idaa faragtunna haddaad dhammaysaan oo aad faaruqdaanna faaadinanii isoo ogeysiiya buu dhahay nebiga haddaad dhaqdaan oo dhaqitaankeeda aad dhammaysaan iisoo sheega falamaa faraqnaa markaan faaruqnay bay tiri ummu catiya aadannaahu waan ogeysiinay nebiga fa acطaanaa wuxuuna siiyey xiqwan hoos guntigiisa faqaala wuxuu yidhi ashcirnahaa iyaahu kan la xiriiriya yacni izaarahu intaadan karfanta gelinin ka hor nacabisteeda ku duuba ayuu dhahay nebiga wa fii riwaaya werin kale waxay ahayd aw 7 ama 7 mar dhaqa wa qaala wuxuu dhahay ibda'na ka bilaaba bimayaaminihaa makaanaha midigta ah iyo wa mawaadici alwuduu'i minhaa weelaha iyo meelaha weysaqaadka ka bilaabuu dhahay wa anna ummu catiya qaalad waxay tidhi wajacalnaa ra'saha madaxeeda waxaan ka dhignay waa timaheedee 3 quruunin 3 gees waa loo daray oo mid geeska ah iyo geeska labaad iyo dhexda 3daasay saas ugu tidhceen riwaayad kale ayaa ku dartay waxaan u tuurnay gadaasheeda ayaan markaa u ridnay marka xadiiska waxaa laga qaadanaa markii ay dhimatay zaynaba waa gabadha nebiga sala allahu calayh wasalam rasuulku wuxuu u soo galay gabdhihii dhaqaay ummu catiya ka mid ahayd si uu u baro ama uu u ogaado sifada ay u dhaqayaan gabartiisa maca daalika ayaa la rabaa qofka meydka ah inuu adduunka ka baxo rabbigiisna uu u tago daahiran naqiyan asagoo daahir ah oo nadiif ah 3 mar ama 5 mar ama 7 mar dhaqa ayuu dhahay haddaad u aragtaan geedka gobkana ku dhaqa idan gobka oo lagu dhaqo wuxuu ka dhigaa mtaqaanaa qusliga naqi mid nadiif ah jasadkana waa wanaajiyaa maca daalika marka ugu dambaysana kaafuurku dara xadiisku waa waajib in loo qubeeyo meydka waana fardu kifaaya dadka qayb ka mida hadday sameeyaan inta kale waa ka dhacaa xadiisku waxaa laga qaadanaa almar'a laa yuqsilha ila nisaa naaguhu inaysan dhaqi karin ilaa naag maahane wa bilcagsina waa jirtaa xataa aabbaheed iyo walaalkeed ma dhaqi karaan ilaa ma stafnaa min almar'ati maca zawjiha laakiin waxaa laga istifnoodaa oo isdhaqi kara nin iyo naagtiisa waa suuragal xaalada noocaas caaisha markii nebigu u dhintay waxay tiri waxaan gadaal ka xasuustay haddaan hore ka xasuusan lahaa nebiga ma dhaqi lahayn ilaa naagihiisa maahane laakiin markuu noolaa ayuu yidhi caaishay haddaad hortay dhimato waa ku dhaqaa haddaan hortaa dhintana idhaq taana wax mashaakila markaa kuma sugnaa idinta nin iyo naaga isdhaqi karaa waa labada isqabtaa keliya inta kale waa maya haddii naag ay ku dhimato meelaan naaga joogin waxaa la tilmaamaa in loo tayamumayo keliya nimankana saasoo kale maca daalika mar walba waa labada dadka isleh naagna naag ayaa dhaqda ninna nin ayaa dhaqaaya ilaa labadaa maahane marka arrimooyinka noocaas waxyaabaha laga fahmaya xadiiska ayuu markaa ka mid yahay alxadiis 57 bacda 100 xadiiskii 157 can cabdullahi bni cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi baynamaa waqti rajulun nin waaqifun uu taagan yahay bicarafata carafa waa xajat lwadaac id waqaca can raaxilatihi gaadiidkiisii ayuu ka dhacay faraskii uu saarnaa ama hashii uu saarnaa ayuu ka dhacay fawaqasathu way qoor jabisay aw qaala fawqasathu macnaa qoortaa ka jabtay ayuu yidhi ama way qoor jabisay markuu ka dhacay ninkii xaajiga ahaa ayaa qoortuu ka jabay waa dhintay faqaala rasuulullaahi rasuulkii ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam aqsiluuhu ku dhaqa bimaa'in biyo wa sidrin iyo god wa kafinuuhu ku karfana fii thoobayhi labadiisa maro labada mare xaramka ah karfan uga dhiga walaa tuxanituu ha udginina oo barfuun ha u marinina walaa tukhamiruu ra'sahu madaxana ha ka daboolina waayo fa inahu yubcahu yowma alqiyaamati mulabiyan maalinta qiyaama waxaa lasoo bixina asoo talbiyeysanay labayk allaahuma labayk asoo dhahaayo qabriga ka soo baxaaye
وفي رواية ورنك لوحيد ولا تخمروا وجهه ولا رأسه وجهك إيا مضح بها كدبولين إلى الواحاجي. قال المصنف وحودا رضي الله عنه الوقص وكسر العنق جبك قورتا اللولجيدا حديثك وحالك قاضانا إني واجب تايسان صوت المانميت كلا دقو إيا اغتسال المحرم ننك حاجي غادو حاجك كودنتو إلا قبينايو نظافت إي وناقر لغا ممارمان إي توقيت قبيتك مركا لغو قبينايو وحديثك لغا قاضانا ننك حاجي غادي أودنتو أسوغو حاجك ولي أن رمينين وعرفة إي ميلها سيجوغا لبدي سمرو عكرفان لوغا ديغا wax atra oo loo marinayo male ilaa wali wuxuu baaqi ku yahay ihraamkiisa rasuulkuna wuxuu tilmaamay qof walba wuxuu ku dhintaa lagu soo bixiyaa qof walba wuxuu ku dhalinyaro ku duqooda qof walba wuxuu ku duqoodo ku dhintaa qof walba wuxuu ku dhintaa lagu soo bixiyaa yab'athu Allah kullu ahadin ala ma mata alayhi qofkii asoo gurbaanka tumaay dhinta asoo gurbaan tumaay soo baxa qofkii asoo heesay dhinta saasa lagu soo bixiyaa qofkii asoo quraan akhrinay ku dhinta waa lagu soo bixiyaa qofkii asoo xajinay uu ku dhinta waa lagu soo bixiyaa qofkii asoo sujuudsan ku dhinta waa lagu soo bixiyaa ilaa wuxuu ku soo bixiyaa ahad walba wixii uu ku dhex dhintay jihaadkeena uu imaan doontaa ninka jihaadka ah oo jihaadka ku dhinta asagoo dhiigiisa leh oo tuutihiisa qaba la soo bixina maalinta qiyaamo qorigiisa wata waa ninka diinta difaacay nin diin difaacay calaamadiisa wata ahad ka xiga jannada mala ninkan labeeg dhaay soo baxay yaa xisaabay nin labeeg allahumma labeeg dhaay jannada waa u furantahay macnaha wala tuqammiru wajha wala ra'sa madacana kadabolina ayuu dhaay nabiga sallallahu عليه وسلم وبالله التوفيق والله سبحانه وتعالى أعلم.